وحاشرف نوعه إن أنا سكون ما نوصل دوينتا حليب أنا رئيس القرآن إلهي بكم أصلا أيضا نبضة إنا يتمد وحال كان كم وقت تعايل كي يقلك عايل كلاقب الرئيس وحليبانات قرن وحليبانات سوماليات هل كان واحد شو دمان قيبي كلا دوانا إعدادك سوماليات كان كم إذا بلشدة سوماليات قبل كانوا هايو يا سديرن أسود ويجي حليبانات رئيس القرآن أبشر وكم إذا حليبانات جمهورية فضل على كسوماليا إسلام كان حبين كا guddiga joogtada ah ee maaliyadda ee baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya xilibanada oo safar shaqo ah ku soo gaartay Mareykanka ayaa garoonka caalamiga ah ee John Glenn Columbus International Airport waxa ku soo dhaweeyay masuuliyiin ganacsato Saladin iyo qaar kamid ah haweenka gobolkan Ohio ayadu waxay reesalka ka duwan tahay xilibanada kale waa xilibanad daljoog ah xilibanadii noo iimaan jiray halkan waxay u badnaayeen qurbajoog wadanka ku noqday oo xilibaan ka noqday laakiin adu waa daljoog aan waligaa dal ka bixinin waxaan aad ugu mahadcelinaynaa reesal inay isku soo xilqaantay inay noo timaado iyadoo ma taqaana xilibaadan daljooga inay dadkii banaanka joogay oo constituency-geeda ahaayo ay matashay u timaado si ay deegaankii iyo dhulkii ay ka timid ay warbixin uga siiso aniga oo ku hadlaya magaca community-ga Soomaaliyeed ee magaalada Columbus Ohio waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo si farxad iyo reerayn la ugu soo dhaweeyo magaalada Columbus Ohio xildhibaan reysal qorane abshir aadan waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh oo aad uga soo qayb gasheen soo dhaweynta xildhibaan reysal qorane abshir marka reysal xildhibaan ka hor bay waxaa ahayd oo run ah oo aan ahayn war iska dhaha hadda inta aad xildhibaan noqotayna tan war iskuma seegana waad ka dhex muuqatay xildhibaanada hadday tahay u doodidda soomaalinimada midnimada sharciga kala dambeynta iyo cid kastoo la dulmaayo xildhibaan reysal soo dhowow Columbus ku soo dhowow Mareykanka ku soo dhowow Ohio ku soo dhowow dadkan waa dadkii aad ku mataleysay baarlamaanka runtii cabaar baan meeshaan joognay saacado badan baan joognay si aan kuu soo dhoweyno waxay muujinaysaa marka sida aan ugu heelanayn soo dhaweynta xildhibaanad reysal galabtii waxaan isugu imaanay meeshaan ay ka muuqataa waxaan isugu imaanay inaan halkan ku soo dhaweyno xildhibaan ka soo jeeda inteenaan iyo inta baggage claim-ka joogta inta baarkii ka sii taagan inta xaafadihii ka soo cabinaysa oo u taagan dhammaantood inay soo dhaweeyaan reysal qorne abshir oo ka imaatay oo ah xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gobolka Galguduud degmada Cawda xildhibaan reysal waxaa liigu sheegay inay tahay xildhibaanada ugu wanaagsan ugu tayada fiican ugu shaqada badan markii baarlamaanka la joogay xildhibaanada kale haddana iyo kaftan ku daro xildhibaan hore badan aan soo dhaweynay intaan qof uma soo bixin marka waxaan meesha Cawda qalabaad baad ka dhigteen ma garanay xildhibaan reysal qorane abshir ku soo dhawow magaalada Columbus Ohio sidii horeyba dadko dhan ay kugu muujiyeen soo dhaweyn anuna sidaas oo kalaan ku leeyahay reysal ku soo dhawow gurigeenii labaad waa cawdaqtu iyo gedatu halkaanu maasha allah iyo dhul soomaali fiican oo wadaniyiinu joogto oo ku faraxsan oo always caan ku ah dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka martidaaba meel laga soo dhaweyn ogyahay oo wanaagsan baa timid adiguna waxaad ka siitay ka sii xajirtay oo gabarna waa tahay xildhibaanna waa tahay qof sharaf loo runtii wanaag badan soo qabtayna waa tahay ku soo dhawow Columbus ku soo dhawow meel dad wadaniyiin u degan yihiin ku soo dhawow meel maaragtay dadka martigelinteeda ku wacan alaykum rais xildhibaan waxaa ku leeyahay soo dhawow anigoo ka mid ah dhalinyarada Columbus joogo soo dhawow waa ku soo dhaweynaya raisin waa ku soo dhaweynaya to Columbus, Ohio. Raisal oo ka imaatay wadanka nagi maaragtay Soomaaliya. Raisal oo maxaa ku raadaa xildhibaan Soomaaliyeed ah. Waxaan ku leenahay welcome to Columbus. Dhibaanadeen Raisal qorane saaxiibtay hore walaasha ina adeertay. Welcome baan leeyahay Columbus, Ohio. Aada u mahadsan tahay wax dhan oo qabatayna waa ognahay. Xildhibaanada dhan waad ka magac dheertahay waxa qabatayna waa ka xildhibaanad Raisal qorne abshir ayaa dadkii ka soo qayb galay soo dhaweynteedii uga mahadcelisay sida diiran oo ay uga soo qayb galeen soo dhaweynteeda. Baan idin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta sharafta leh oo maanta halkan airborka igu timid aad baan idinkugu mahadcelinayaa. Runtii maanta farxaddayda lama soo koobi karo.
انت انا قف عملينا يا قف قف دفا مركا سايش ورا عبان جرنين والله والله جرنا يا وعنك الجرن وين العود اخت وين الحمر شو وين نصبر شو وين كلهم بسوي حد سايك يدرم كنت مركا فرحان وين بيتي حتى نقل يا حسين وسجراس هنا حتى وين مغدا ما شاء الله تبارك الله عاد بفرح سنة هاي سودويتينا iyo waqtiga badan oo aad ma aragtay maanta dalka ay ugu sugeeyeen aad baan kaga mahadcelinayaa ya runtii kulay wareysigeena iyo wada fariisigeena wada hadalkeena waa inoo dambeyn doona hadii Ilaahay idmo Shaaciye TV Columbus Ohio